gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xarunta golahaasi ayaa markii ugu horeysay waxa uu jawaab adag ka bixiyay hadal dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciirro kaasoo ahaa in gudoomiye Saleeban si degdeg ah u baneeyo jagada gudoomiyonimo ee golaha guurtida isla markaana lagu beddelo Sheikh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland hadaba gudoomiye Saleeban ayaa arintaas ku tilmaamay waxaan marnaba suurageli doonin asagoo intaas ku daray in aanu baneynin jagada gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland tan iyo inta uu ka daalayo waa sidoo hadalka u dhigay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa anuu hadal u baneyn maayo markaan ku daalay sawa ka kacay Soomaaliland cadawna weelada saaxiibana waa leh adduunkaaska sida ah innaguse cidna adyadeyn mayno dagaal iyo gefna ugu tegi mayno ilaahayna kala badbaado Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.